cambas academy waa dugsi hoose oo laga furay magaalada ploomington ee gobolka minnesota waxa uu ka bilowdaa fasalka ugu horeeya ee ilmuhu ay ka galaan albaabka waxbarashada ee loo yaqaano brike waxa uuna ku eg yahay fasalka shanaad waa dugsi loogu talagalay badi inay ka faa-iideystaan caruurta kasoo jeeda bariga africa oy soomaalidu ugu badan tahay تضبات كان أي مركي وجوه الرئيس دوكسيجا الب لوفري وحنا والدين تا نصيب كوكسو سمي عروتو ذك الديوان جليان دوكسيجا كامبس أكاديمي كامبس أكاديمي وحى ما ملاقو يهانو سومالي وبدن وشهادو ينسركوا هيست علوم توح برشدة يوم علمين خبرة أولى وح برستا أرض إذا كلا دكتور نيدو كوتيلي وما ملاها دوكسيجا كامبس أكاديمي waa khabiir muddo dheer jaamacado ku yaala gobolada minnesota elinoya wesconsin wax kasoo dhigay waxau haatan jilbaha u aastay in uu aqoontiisa uga faa'iideeyo caruurta kasoo jeeda bariga africa hadda waxaan diiwaan gelinaynaa ardayda waxaan weydiisanaynaa waalidiinta deggan magaalada bloomington iyo nawaaxigeedu inay caruurtooda diiwaan geliyaan ardaydu waxa ay iskuulkan ka helayaan waxbarasho tayale sidoo kale دوكسية نواعي STEM أو واحد بحياه ما دوين كسينس كتكنولوجيا جعا إنجنييرينج كيو حسابتا وأنا دوكسيه سينسكو جندك وياه. رمان معلمين تو وكوالة أقون دركسن إيو كبرت صار. كم بس كادامي وهاتنا كوئك فصل كشناد أي عرشوه ياهي إن سد هذا السنة ويا صوص عطلة جودرو فصل هذا اللي حد تدوباد يسددات. This year we in aan ku darno fasalka lixaad waayo waxaan jecel nahay in aan si tartiib tartiiba u tallaabsanno oo sannad walba fasal ku kordhinno dugsiga sannadka soo socda -sa ayaan fasalka lixaad ku dari doonnaa markaas ayaa kuwa shanaad dhammeeyey ay fadhiisan doonaan fasalka cusub sanad walbana sidaas ayaan kor ugu sii socon doonaa cambas academy ayaa ujeedyada ugu weyn ee dhidibada loogu taagay waxa ay tahay in carruurta qurbaha ku koraysa ay helaan waxbarasho tayale sida ay tilmaamayso xamdi cali oo kamida maamulka cambas academy si gaar ahna uga shaqeysa qeybta tababarista macalimiinta iyo tayeynta waxbarashada iskuulka insha allau tacaala wuxuu ku hami weynyahay crelm iyo waxbarasho tayale intuu ilmaha usoo gudbiyo aniga rolkayga maxaay inaa macalimiinta tarangareeyo oo ka hubiyo casharada ay dhigayaan academia san suulka حدنا قن له هاد من أخلاق له عشر في عن إلمه له قد فرتان كا دوكسيجا كم بس كارم يا وحى جلي والدين عروته ده دوكسيجا سلامر كي بك ديوان جلي وحنا قاركو دو سمالي تي في لها الله لو ذا جين وبت كي دوكسيجا كقرآن يا وحى أي كدورتين دوكسيجا عصوب ايه كم بس أكاديمي بسم الله الرحمن الرحيم مجا عيو فارع عبد هضلة وحن منطقة نسالك نعرور

ayada iskuulka oo maarkin oo markii karikalaamka i waxyaalahaas kuduaan fiiriyey waxaa ii soo baxday iskuul aan aaminsanayn ciyaalkayga iyo ciyaal badan oo soomaaliyeed ku badbaadi karaan marti sharafta kale ee furitaanka dugsiga kasoo qeyb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa culimaa uddiin iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha jaaliyada soomaaliyeed ee gobolka minnesota kuwaasi oo soo dhoweeyey bogaadiyeyna furitaanka dugsiga cambas academi magacaygu waa imaam maxamed mursal waxaanahay imaamka masjid alxsan ku yaala magaalada spaul ujeedada ma aha runtii inu iskhuul layska furo laakiin muhimadda ugu muhiimsan ee iskuulkan aan u furayno waxaa weyaan in la helo iskuul tayaleh oo dhinaca akademiga aad iyo aad xoog u saara inshaa allahu taaala iskuulle badan baa jira lakiin muhimaddu waaaweyaan waa in ilmeheena ay helaan waxbarasho tayale si ay ula tartamaan umadka kayrkooda insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa waalidiinta iyo inta dhegeysan doonta ee hadalkayga inay yimaadaan horta ay soo boqdaan oo indhahooda ku arkaan waa meel aad iyo aada u qurux badan waa meel si runtii aad iyo aad looga shaqeeyey marka waxaan leha ku soo dhowaada asalaamu calaykum magacaygu waa cabdirisaaq biixi waxaan aad iyo aada ugu farxsanahay oo sharaf i ah inaan ka soo qeybgalo furitaanka iskhuolka cambas academi ee laga furay magaalada plimington iskhuulkani aad iyo aad baan ugu helay daartusay qurux badan tahay waalidiinta faraha badan oo timid eriyadan iskuulaad dadka degan communitigeena ahi meelo fogbay ishuulka u aadi jireen marka in communitiga dhexdiisa bluminton laga dhex furo aada buu u fiican yahay magaciiga waxaa la yirahdaa cumar aadan axmed waxaan ka mid ahay community leaderska e magaalada bansvill ama minneapolis minnesota waxaan ku baaqayaa bulshabaynta soomaalida magaalada tale minnsota e gobolkan minnsota inay runtii ay ka faaidaan siibo xaafadahan gaarka ee bansvill plmtun eyo edina eyo ricvil inay keensadaan caruurtooda meesa caruurtooda tayada cilmiga ay sareyso waxbarashada ay sareyso inay keensadaanoka faaidaanogu baaqaya soomaalida gaba ahaamba dugsigan ayaa si rasmi ah waxa uu furmi doonaa sideed iyo labaatanka bishan augost ee sanadkan oo ardaydu ay fasalada fariisanayaan ase ahaatee afar iyo labaatanka isla bishan augost ayah maalinta kulanka ardayda waalidiinta iyo macalimiinta sidoo kalena waa maalinta ay waalid ku ogaan doonaan basaska caruurtooda dugsiga keeni doona iyo waktiga lasoo qaadayo maalin walb haddaba haddii aad u baahan tahay macluumaad dheeri ah oo la xiriira dugsiga cambas academy iyo diiwaangelinta ardayda waxa aad la xiriirtaa maamulka dugsiga cambas academy oo aad kala xidhiiri karto taleefanka haatan shaashada ku qoran ballanteen waa ubadkaaga u hel dugsi waxbarasho oo tayo leh iyo maamul iyo macalimiin aada aamini karto